أود المجرد هرجيسي عاصمة سومااليلاند maalmaha Jimcaha iyo Khamiista waxaa soo baxa suuq cusub oo ka duwan suuqyadii hore ee magaalada Hargeysa. Suuqan ayaa waxa uu kaga duwan yahay waxyaabo badan suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Suuqan ayaa waxa uu la magabaxay Carwa Cadceed, isla markaasina waxa uu joogaa isagu dabada ama afaafka hore ee suuqa magaalada Hargeysa. Bal hadda waxaan eegi doonaa suuqan cusub ee Jimcaha iyo Khamiista soo baxa, waxyaabaha uu kaga duwan yahay suuqa marka gudihiisa la galo, iyo waliba waxyaabaha Jimcaha iyo Khamiista ku cusub saxnada suuqa magaalada Hargeysa. Inaan wuxuu suuqa kala kaga duwan yahay, suuqeegan wuxuu kaga duwan yahay dhar quality oo la keenin bacadlaha ayaanu keenaa, dharkaasoo ka yimaada Jarmalka, Talyaaniga, dadku wuxuu soo doontaa quality. Maadaama dharkiinu dhar kale ka tayo fiican yahay, haddana xagga lacagta uu ka yar yahay, waa maxay sababtaas? Waa sababtaasi waxa weeyaan dee kolley intaanu dadku noo baranayaan annaga dhisoomka hoos buga dhinoon dhaana hasoo doontaan dadku. Suuqiinani wuxuu si wanaagsan u shaqeeyaa maalmaha Khamiista iyo Jimcaha. Maalmaha Khamiista iyo Jimcaha iyo Isniinta dharka ugu fiican amba ugu kwaliti ka fiican baanu aad u keenaa. Suuqan Ilaahay mahada ka gaadhay wuxuu suuqyada kale kaga duwan yahay huudheer cusub oo tayo leba suuqan la keeno. Huudheerka waxaad ka dareemaysaa dadku siday ganacsigooda kolba usii kordhaaya ee dadku usii fara badan ayaabaad ka arkaysa. Marka alaabtan ay keenaan baa alaabooyin cusuba. Huudheerka kiisa ugu tayada wacan leh ayaa suuqan lagu iibiyaa halkan fooqan dahabshiil hortiis ee isteeshkuna bartanka xigo. Adoo imikaa goobtan waxbaad ka iibsanaysaa mise dhaydhaynaysoo digarogota ayaad ku jirtaa? Ma anigu huudheerka waan iibiyaa, bacadlahana waan iibiyaa, laakiin waa asxaabtaydo dee huudheerle anigu ilaa inta darka lasoo gala badana huudheer baan iibinayay. Ninkuna haddii huudheer la soo maray huudhelaasha kama dhex dhamaado. Kaga duwan yahay hooyo ma jirto, laakiin waxa weeyaan waxaa jirtaa caag wax bilic loo la iska raaco dadku iskaga ururaasto ma jiro. Dariiq bay ku furaan nimanku markaa dadku iskaga ururay. Dharkun dharka dee magaalada uu ka yarjaban yahay siday u tahay, dan laydoo dhan baa iska qaadanaysaa, wax kale male. Dharkani marka aad iibsanaysaan ma waxaad ka eegtaan xagga jabnida mise quality ahaan ka duwan? Dhar tayo leh oo dharka kalena ka nasilin oo dee qofkii danlaya u wanaagsan weeyaan. Daawada suuqan cusub ee la baxay Cadceed isla markaasina yaalla alaabihiisu dabada amaba Cadceed ayaa wuxuu yahay suuqa cusub saxnada suuq ee magaalada Hargeysa, waana suuq ka duwan suuqyadii hore hadday ahaan lahayd xagga tayada iyo xagga waliba qarashka. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo waliba Maxamed Aamin Axmed Abimuuq Bahiya, caalamiga badda 40 TV magaalada Hargeysa.